deegaanka soomaalida waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagax le degmada gallaadi oo ka tirsan gobolka doollo ayaa lagu laayay shan caruur ah oo dhigan jirtay dugsi qur-aan xilli habeenimaah oo carruurtau jiifeen golihii ay qur-aanka ku dhigan jireen ayaa lagu gumaaday degmada oo falkan argagax reebee ka dhacay ayaa u dhow xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo duwla deegaanka soomaalida wararka qaar ayaa sheegaya in falkan ay fuliyeen kooxda argixisada ee al-shabaab oo iyadu rabtaa inay qabiilada iska hor keento ka gadaal markii dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal lagu qaado kooxda arggixisada al-shabaab waxaa iyana jira warar kale oo sheegaya in caruurtan loo laayay aana qabiil dhacdadan ayaa argagax badan abuurtay waxaana ka hadlay siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur oo isagoo tilmaamay inay tani muujinayso heerka garasho la'aan ae bulshadu gaadhay labo maalin uon ka hor ayay ahayd markii magaalada dhagax buur ee caasimada gobolka lagu dilay wiil dhalinyar ah isku soo wada duub oo maamulka deegaanka ayaan ilaa iyo hadda ka hadal dhacdadan foosha xun